suuqa bakaaraha ee magaalada Muqdisho oo ah suuqa ugu weyn Soomaaliya waxaa bilihii la soo dhaafay uu marti gelinayay sheekooyin la yaab leh oo ka dhex socda ciidanka hay'adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya iyo sidoo kale ee kooxda dhaqaalaha u qaabilsan maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab oo si aan loo hor istaagin dhaqaalaha muddada dheer suuqaasi ay ka qaadi jireen mar waliba ee tab cusub ama siyaasad cusub oo ganacsatada suuqaasi dhaqaalaha ay uga qaadayaan ay la imaanayaan. Waxaan ognahay in dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay culays saartay sidii loo hor istaagi lahaa dhaqaalaha maleeshiyaadkaasi ay ka sameeyaan suuqa weyn ee bakaaraha iyo guud ahaan ee dhaqaalaha ay ka qaadaan ganacsatada iyo dadka Soomaaliyeed ee qaarkoodna ee Al-Shabaab u cadaalad doona jiray ee kuwana ee goobaha ganacsiga lacago Al-Shabaab ku sakawaad ay ku sheegaan hase ahaatee baada ay ka qaadi jireen. Haddaba dowladda Soomaaliya ee dadaallo badan ayay sameysay, waxaan ogeyn in la xiray akoomo dhaqaale loogu shubi jiray Al-Shabaab. Sidaas oo kale waxaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya intii dadaalladaasi ay waday ay xirxirtay oo ay xabsiyada ku aruurisay ee wakiilo Al-Shabaab dhaqaalaha u qaadi jiray, kuwa si toos uga tirsanaa iyo kuwa cabsi maleeshiyaadkaasi ay ka qabaan lacagaha u ururin jiray markii culayska dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay soo saartay. Waxay intaasi ka dambeeyay dowladdu waxa ay ku guuleysatay in Al-Shabaab dhaqaale badan oo ay sameyn jireen oo ay u adeegsan jireen falalka argagixisnimo oo ay fuliyaan markaasi meesha ay dowladdu ka saarto. Taas waxay keentay Al-Shabaab culays inay ku noqoto oo falalka ay sameyn jireen intooda badan aanay dhicin, culaysyo dhaqaale oo aad u xoogana maleeshiyaadka dhexdeeda ay dareemeen, culays iyo khilaaf horjoogayaasha sare ee Al-Shabaabna halka uu ka bilowday. Balse Al-Shabaab maadaama dhaqaalaha dadka Soomaaliyeed ay ka qaadaan falalkooda ay ku fuliyaan waxa ay markaasi mar walba la imaanayeen hab cusub. Waxaan ogeyn oo aan dhowaan idinla wadaagay in dad Shabaab wakiilo ka ah ay tegayeen goobaha ganacsi ee ku yaalla suuqa bakaaraha. Taas dowladda Soomaaliya ayaa mar kale waxa ay ku guuleysatay in gudaha suuqa ay ku qabato shakhsiyaad dhaqaale aruurinaya oo ganacsatada goobahooda ku baadayay. Taas markii ay dhacday, dowladdu waxa ay si gaar ah isha ula raacday oo ciidamo fara badan geysay suuqa bakaaraha. Dhaqdhaqaaqa suuqa ayaa intooda badan la kontaroolay oo waxaa si gaar ah mas-uuliyaddaas u qaatay ciidan dharcada oo hay'adda nabadsugidda iyo sirdoonka Soomaaliya ka tirsan. Hase ahaatee, maxaa ku cusub arrintaasi? Maxay hadda sameeyeen maleeshiyaadku? Sidee ayayse u qaadaan dhaqaalaha dadka Soomaaliyeed ee suuqaasi ku ganacsada ay ka qaadaan? Xubno ganacsatada ka mid a oo aan la hadlay waxay ii xaqiijiyeen in labadii bilood ee lasoo dhaafay suuqa ay imanayeen haween iyagu wakiil ka ah Al-Shabaab oo markaasi dhaqaalaha ka qaadayay ganacsatada, kuwaas oo sida ganacsatada qaarkood ay ii sheegeen laba labo iyo saddex saddex u socda goobtaada ganacsi ayay imaanayaan. Sida ganacsatadu ay sheegeen, halkaas ayay waxay ku qaadayaan lacago Al-Shabaab sakawaad ay ku sheegaan oo ganacsatada laga qaado. Waxaa arrintan dabcan ay muujisay sida Al-Shabaab mar waliba ay markaasi dadaal iyo juhdi ugu bixinayaan in aan markaasi aanay go'in oo aan la hor istaagin dhaqaalahaas, maadaama hadda gobollada dalka culays kala duwan Al-Shabaab uu ka haysto howlgallo ciidanka xoogga dalka iyo dadka deegaanka iyo saaxiibada caalamiga ahba ay wadaan. Waxaa la sheegay in arrintaas hadda suuqa noocaas ay Al-Shabaab lacagaha u qaadaan, inkastoo hay'adda nabadsugidda la sheegay in labadii maalin ee lasoo dhaafay arrintaasi ay juhdi ku bixisay haween kala duwanna la qabtay, inkastoo weli aan warbaahinta loo soo bandhigin. Haddana ganacsatadu waxa ay sheegeen markii dowladdu ay markaasi go'aanada dhaqaalaha Al-Shabaab lagu hor istaagayo ay soo saartay, howlgalladan kala duwan ay sameysay ee suuqa si gaar ah ciidan kala duwan oo dowladda qeybaheeda kala duwan ka tirsan loo geeyey, in dhowr bilood nafis la helay. Laakiin arrintan ay cusub tahay oo labadii bilood ee lasoo dhaafay si gaar ah maleeshiyaadku ay hannaankan cusub dhaqaalaha ku qaadayeen, arrintaasina ay mar kale culayskii ganacsada ee sanadihii lasoo dhaafay ama 15-kii sane ee lasoo dhaafay ee markaasi saarnaa ay dabcan mar kale soo laabatay. Balse waxaa muuqata ilaa hadda Al-Shabaab in markaasi ay la liitaan dhinaca dhaqaale samaynta, maadaama akoonnadii hore dhaqaalaha ay markaasi ku qaadi jireen meesha laga saaray, dad badan
oo dabcan hore mas'uuliyad gaar ah uga hayay dhaqaale ururintoodana hadda xabsiyada dawladda ay ku jiraan. Tani markii hawshan ay bilaabatay waxyaabaha la yaab kale ee hay'adaha amniga qaarkood ay inoo xaqiijiyeen waxaa ka mid ah in dadka la qabtay ee maleeshiyaadka Al-Shabaab dhaqaalaha u ururinayay ay ka mid ahaayeen dad bulshada Soomaaliyeed ee dhexdooda caanka ah oo qaarkood odayaal dhaqameedyo ay ahaayeen kuwa ganacsatada qayb ay ka ahaayeen taasina waxa ay la yaab ku noqotay markaasi cid waliba oo ka war heshay markii shakhsiyaadkaasi la qabtay qaarkood dadka lahayo hore ayay warbaahinta uga soo muuqan jireen waxaase ay markaasi ku gambanayeen magaca odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed in ay ka tirsanaayeen laakiin mas'uuliyaddan ay Al-Shabaab u hayeen haddaba dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo sanadihii la soo dhaafay ama dhowrkii bilood ee la soo dhaafay arrintan dagaal adag ka gashay dhaqaale badan oo Al-Shabaab ay sameen jireen hor istaagtay ayaa looga fadhiyaa sida habkan cusub ee maleeshiyaadku ay dhaqaalaha ku qaadaan iyo haweenkan hadda la sheegay in suuqa bakaaraha si gaar ah ay maalmihii la soo dhaafay dhaqaale ururinta ugu wadeen ay uga hortegi karaan ganacsatadu waxay sheegeen in haweenka wajigooda xitaa aan la sixi karin oo ay niqaab ama indho shareer xiran yihiin marka ay imaanayaan marka soo goobtaada ganacsi yimaadaanna waxa ay sheegeen in taleefanno ganacsada qaar lagala soo xiriirayo laguna wargelinayo in dhaqaalahaasi ay markaasi ku wareejiyaan haweenka hase ahaatee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la sheegay labadii maalin ee la soo dhaafay arrintaas in ay howlgal ka sameysay inkastoo weli aan si dhammaystiran loogu guuleysan waxa ku soo kordha tallaabooyinkan iyo dagaalada kala duwan ee sirdoonka Soomaaliya iyo kuwa Al-Shabaab suuqa bakaaraha ku dhex maraya wararkeenna ayaan idinkula wadaagi doonaa.